بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جمعاونا اكسان داود يال ميل كستو اتشوكتان رمضان كريمي يانو ديلان هاي كوسو دوادا مركله يوم مالين تي شناد اما قيب تي شناد برنامج كاسمال ورنتي بشا براكيسان رمضان بعد كلاسو عون كرتان انت بدان ورباهين تسو مالي دا برنامج كان ايا هاد يشير ديرا دلوغو سارا سيدي بلشادا لوغا فايدين لها وحيابها كوسابسن اقوان تقود دقن كافكا سو مالي يسوالا كوسابسن een iyaguna diini oo dadka looga faaideeyo muddada uu barnaamijku socdo. Barnaamijku waxa uu si taxan ah u socdaa sanadkii 2019aad. Sidoo kale barnaamijkan qaybtiisa shanaad ayaa waxa ay noogu casuuman dad kala duwan isla markaana barnaamijka ka qayb qaadan doona. Shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel ayaa barnaamijkan maal gelisay. Waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso Suhayb Macallin Farxaan oo kamid ah dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay isla markaasina barnaamijku ee qaybtiisa shanaad uu ku casuuman yahay isla markaasina aanu ku soo casuunay barnaamijkaasina runtii qaybta ugu weyn aanu ka siinay waa hagaag daawadayaal waxaan jecelahay in barnaamijka aynu ku iba furno Suhayb oo ah qofka barnaamijka ku casuuman dad kale ayaa iyaguna inagala qayb qaadan doona oo goobta ku sugan isla markaasina goobo kala duwan ka socda oo isugu jira hablo iyo sidoo kale inamo guud ahaan ba dhalinyar ka soo qayb gashay barnaamijka. Waxaan jecelahay ugu horreyn inaad tacab igula soo dhaweysaan Suhayb Macallin Farxaan oo barnaamijka aynu ku furi doono. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ku soo dhawaada barnaamijka aadka u xiisaha badan ee bisha barakeysan ee Ramadaan, guud ahaan ba inta badan warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha aad ka daawataan ee Kasmaal. Barnaamijka aynu gudageli doonaa, waxaan jecelahay mar kale inaad tacabka igula soo dhaweysaan Suhayb oo aynu ku iba furi doono barnaamijka qaybtiisa shanaad. Ugu horreyn Suhayb, waan kusoo dhaweynayaa, waxaan ku leeyahay Ramadaan Kariim, jimco wanaagsan, ku soo dhawo barnaamijka Kasmaal. Waa soo dhawey walaal, waan dhawey Ramadaan la mid ah. Waa hagaag Suhaybow, ma la socotay barnaamijka? Waa ma daawan jirtay muddadii uu socday? Kolley aad uma daawada, laakiin waan la socdaa insha Allah. Waa hagaag, wax ma ka xusi kartaa waxyaabihii intii barnaamijku uu socday aad runtii ka daawatay ama la yaab kugu ahaa amaba aad ka faa'iidaystay? Kolley wallaahi ma ka wax saas waxyaabo fara badan adu oo hadda aanad soo koobi karin. Waa hagaag Suhaybow, horeyn ugu sii socon doonaa barnaamijka. Waxaad nasiib u yeelatay in qaybta shanaad barnaamijka aad noqoto qofkii ugu horreeyey ee fursado ayaad haysataa. Intaana su-aalaha ku weydiinan doonaya inaan halkan kaaga sheego oon kaaga faa'iidayn doono, su-aalaha markaan ku weydiiyo waxaad jaani soo haysataa inaad cid wacan karto ama la hadli karto asxaabtaada iyo cid kasto ay noqoto. Waxaa kaloo fursad haysataa in laba su-aalood aan kaa tuuri doono laba jeer. Waxaa kaloo haysataa in dadweynuhu ay hal mar ku caawin doonaan. Waxaa kaloo fursadaad heli doontaa haddii aad gaadho su-aasha sideedaad oo aan hal su-aal kuu bedeli doono. Abaalmarino kala duwan ayay shirkaddu ugu talagashay. Lacag bixintu waxay ka bilaabmi doontaa su-aasha lixaad oo shirkaddu ay halkaasi basraacay ugu talagashay in qofka ka qayb qaataha runtii uga bilaabmi doono. Abaalmarinta caadiga ah ee shirkaddu ugu talagashay waxay ka bilaabmi doontaa su-aasha 10aad oo aad heli doonto 500 oo kun oo shilinka Soomaaliland. Haddii aad su-aasha 15aad garato, waxaad iyadana heli doontaa 1,500,000. Su-aasha 20aad haddaad garato, waxaad heli doontaa 3,000,000 oo shilinka Soomaaliland. Haddii su-aasha 22aad oo su-aasha ugu dambeysa aad garatana, waxaad heli doontaa 10,000,000 oo shilinka Soomaaliland. Suhayb, diyaar ma tahay inaynu gudagalo su-aalaha? Waa hagaag, su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa Suhaybow. Su-aasha ugu horreysa ayaan kuu bilaabi doonaa. Waxay ku odhanaysaa, qiyaamaha waxa ugu horreeya ee addoonka lagala xisaabtamayaa waxa weeyaan? Qiyaamaha waxa ugu horreeya addoonka lagala xisaabtamayaa waxa weeyaan? Ba, soonka. Ta, salaada. Ja, intaba. Xa, sekada. Waa su-aashii ugu horreysay, fursadii baad haysataa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jecelahay inaynu eegno su-aasha koowaad iyo jawaabteeda. Su-aasha koowaad iyo jawaabteeda ayaan jecelahay. Ma ku adkaysanaysaa inay tahay salaada? Waa taa dooratay. Waa hagaag, waxaan jecelahay inaynu la kaashano injineerka isla markaasina uu noo eego su-aasha saxda ku ah. Taada ayuu doortay oo salaada ah. Taada ayuu doortay. Waxaan wadaagi doonaa daawadayaal Suhayb iyo su-aashiisa koowaad. Taada ayuu doortay, sidaasi ayay sax ku tahay. Sidaasi ayay sax ku tahay. Wuu gartay su-aashii ugu horreysay. Suhayb, waan ku mahadcelinayaa, waxaan ku rajaynayaa inaad su-aalaha dambana iyaga laftoodana aad garan doonto.
وهجاك رمضان كريم يا نمر كلا كلنا هاي أنا جاي برامج كاسمال با سؤال شل بعد يا نسهيب وجود قلي دونا ديار موتين سؤالك شو سعنه ها وهجاك لباح اللبكة هي مركا ودلين يرد يا هاي وحلا يدعها لباح اللبكة أي مركا ودلين يرد يا هاي وحلا يدعها با عجا برور تا قول جاء على اللوغيرة ح يق أو أه جاني أفرت هذا شواب والله يذا هي ستة فرصة داعينا والله هي ستة وادس كده يكرتها هذا مسكح هذا الله كعشان أيه إيش هذا تانس كده يو وات أو كوش أديك عود كذا كرو قاضية تا هذا تا هذا أو كوشة ماي ماي وهاجك با هذا عجب برورة با أو عجب برورة سؤال شيء هذا وفير سوى سؤال شيء لبعض ورأي دوسي سو عندهن تهديات كوجوليسة طبعا كواد كيسنا يسابع الله عجب برورة بالكسر عليه لباح اللبكة مركب ودلي يرد يهاي وحلا يراه ذا ب عجب برور تا جول تا على اللوجيرة ح أو أه جاني وحويا ح أو جانية ح أو جانية هذا وفير سو سؤال شيء لبعض ينمرينا waxaan ka doonayaa go'aankaaga ugu dambeeya si aanu jawaabta u helo waxa uu gaani waa hagaag daawadayaal waxay noogi doonaa suhayb iyo su'aashiisa labaad ayay noogi doonaa waxa uu doortay xa oo ah gaani jawaabta su'aashaasi ayay noogi doonaa daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay suhayb waxa uu gartay su'aashii labaad ayuu ku guuleystay uu mahadsan yahay su'aalahayna hore ugu sii socon doona وهجك في سدها جين تبضان والله هيستا هالمرة أيان كاتوري لبس وعلو تلفون كايا دعيد كوع كرتا ضد كايا لك عشان كرتا سؤال شخص ده هذا يا كوع بلا بيا تلفون كايا دعيد كوع كرتا ضد كايا لك عشان كرتا سؤال شخص ده هذا يا كوع بلا بيا وحصو كي كاسي حيو صردو أريباله wax soo koye ka seexiyo soor dhow aribaale waxa tiriyay ba abdi gahayr ta qamaan bulxan cha raaga ugaas ha cali cilmi afyare waa su'aashaadi saddexaad fursadahaagi inta badan way ku banaayeen maskaxdaada la kaashan kartaa si degan uga fiirso inta badan fursadahaagu wad haysataa laban ka tuuri kara telefoon baad u aan kartaa dadweynahaana wad la kaashan kartaa wax soo koye ka seexiyo soor dhow aribaale waxa tiriyay ba abdi gahayr ta qamaan bulxan cha raaga ugaas ha wa cali cilmi afyare in laba ka tuur waa hagaag laba ayaan suhayb ka tuuri doonaa waxa uu codsaday inaan laba ka tuuro waxa kuu soo haray ja oo waa raaga ugaas iyo xa oo ah cali cilmi afyare cali cilmi afyare iyo raaga ugaas ja oo raaga ugaas ah iyo xa oo cali cilmiya go'aankaaga ugu dambeeya raaga ugaas ja oo raaga ugaas shaada oo waraaga ugaas waa hagaag waxaan eegi doonaa su'aashaasi waa tii saddexaad jaada ayaan jecelahay inaynu eegno inay sax ku tahay iyo inay khald ku tahay jawaabta su'aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay waxaan jecelahay inaad sacabka igula dhiirigelisaan suhayb oo su'aashiisi afraad soo gaaray waa yahay suhayb oo horeyn ugu sii socon doonaa su'aasha afraad ayaan ku bilaabi doonaa diyaar ma tahay inaynu sii socono waa hagaag garabkii dhalinyarada ee xisbigii la odhan jiray SYL waxaa la odhan jiray ba horseedkii leegada ta hawlkarkii leegada ja halgamaagii leegada xa oo iyaduna noqonaysa halgankii leegada garabkii dhalinyarada ee xisbigii la odhan jiray SYL horema maqashay sayibow SYL SYL ha horaad u maqashay haa waan jecelahay adigoo si degan fursadahaagiina ka faa'iideysan kara inaad isku dayday inaad ka jawaabto ee waqtiga uu ku bilaabmay waqtigaagana ka faa'iideyso
لحظة البلوغ سيأيض هاي ستا هرسيت كي لكذا تدوينها والله كاشن كرتا تلفون عدبات كوعي كرتا إن وحن فرصة هذا قوات كم فائدة سنكرتها قرب كيدا لنرى ذا يحس بجي أسوائل وحل أورنجري أفرتها ويدومت تي أي كلان نغطا يد على مدين دونتا وقت قو كادو يهي حد وقت قو كادو يهي تدوينها نو ديباني وهاقاك سهيب وحاو لكاشن دونا سؤاشا سيدد وينها ينكو ريشن دونا قرب كيدا لنرى ذا اسوائل وحل ورنجري بعض ياقا عانتا او تاقي او هرسيد كيلا قدا بعض او هرسيد كيلا قدا ياقا عانتا او تاقي واهاقاق عدي قعانتا او باي تاقين تا ينو ايق دونا او هولكر كيلا قدا هولكر كيلا قدا ياقا عانتا او تاقي واهاقاق وينو كسي سعون دونا جا او هالقماق اللا قدا ياقا عانتا او تاقي جاء يا قعنته وتاجي جاء صدح قف أي قعنته وتاجي وهجاك حاو وجودا بيسه هل جن كيلا جدا يا قعنته وتاجي صدح قف يا قعنته وتاجي وهجاك جاء ذا يا هذا قوانك كلا دور شذا وجودا بيا دي قاله وحدا أو هل جن كيلا جدا وهجاك دا وضيال سؤال أفراد يسهيب يعني وضيقي دونا حابو دورتي أو أهل جن كيل لقدا ما يوكل واتكون غنيسة وياه وقت يكون وكاد وياه وأنا كاك وجودا بيا حابة قات كيسانيسة أو أهل جن كيل لقدا ها وهجاك دا وضيال وحين وقي دونا جوابت سؤال شاسيا يعني وضيقي دونا جوابت سؤال شاسي أن وذا أجد دونا داود يال سداسي أي غلط كتهاي مل في عنا يسوع قاري وحن شعل هاي ساعة فينات يقول قرا عدن سهيب ومهسية هاي كسوق يبقلك برنامج كا سؤالي أفراد أي وقت جو أنا كوس مني إنه هالكاسي كسي سعدا وأنا جم هذا علينا إنه برنامج كنا جل سوق يبغاتي ومهسية وهجاك داود يال مركلا يعني دكتور سودوين يا برامج كاسمال وحن لير هبدان كريم يال كستو أشوكتان وحن شعلة هينا سودوين نقف كلا بعد برامج كيسقونا مرتدا كوا وحن شعلة هاي صفاء عبد الشكور إن دليل سودويسان وين صعب كستو سودوينو صفاء يا سودوين دونا صفر هبدان كريم كستو دو برامج كاسمال هنكو داوي ودو ده هاي إن صفاء برامج كهرم وداوين شرتي أو ملا سعتي مددي وسعدي ولا سعتي وهجاك صفاي سؤالها ينكو بلاوي دونا كوبي لباتن سؤالو ديا هلكن الديار كوا هو الدين نصيب كوكو سيمو عاد كتشو وابتو اي شركة دو كسين دون تا عبال مرين وحن شعال انتان كوب بلاوين انا هلكن كاقش يغو فرسدة هاد هاي ستو اي سؤالها قادو قفا ايدي سنكرتو هلقو فايد وعن كرتا سيو كواقع عاوية اللبا تيريان من لباكا توري دونا هل مر اي ددوينو كو عاوين دونا نور سؤال شاد لكاشن دون تا هدية سؤال شستيداد قادنا هل مر اي سؤال كو بدلي دونا عبال مرين كلا دونا اي شركة دو كو بحيني سا ودل سعتان شعلة هاي ودبرامج كنا ودفردي دي إن ديار مثلاً سؤالها بلونا صفاي وهجاك صفاي مركلة يوم كسود وين يا سؤال شكو بعد يوم كوب بلعب الدونا أصحابي وجوه الرئي أو هجرودا أرض الحبش وحوها علي بنو أبو الدالب تا خالد بن وليد شا عثمان بن عفان حا عمر بن خطاب وبلو فرسداه قول هاي ستها مسكح لاذن والدك والدك عشان كرتا لحظاً البرغسي أيض هاي ستها الله بيك تور وهقاق صفة وحي كفا إذي سنة ساف فرسده هذي لبا عيينو كتوري دونا لبا عيكوسو هاري صفاي جاء ووحا كوسو هاري عثمان بن عفان إيحاء وعمر بن خطاب الله بدا سيئت كلا دوران دونتا شاد أيت سؤال شاد كوباد دورتي مكوات كيسنا ساقو أنكا جودن بيه وهجاك سؤال شكوباد ينو جواب تي ذيجي دونا دا وضيال سؤال شكوباد ينو جواب تي ذو ذيجي دونا سداسي أي صح كتاي سعب هاي نو جرعنا سؤال شكوباد يجرتي صفا عبد الشكور
waan kugu hambalyeynayaa inaad hore u sii soconayso oo tii labaad ayaan kuu bilaabi doonaa, halkaas ayaynu hayaanka ka sii wadi doonaa. Waayahay gudintu marka ay afbeesho waxaa la yidhaahdaa, gudintu marka ay afbeesho waxaa la yidhaahdaa ba legid regid ta afla ja rifiso xa oo ah raawis ama micir. Gudintu marka ay afeesho waxaa la yidhaahdaa ba regid ta afla ja rifiso iyo xa oo ugu dambeysa oo ah raawis ama micir. Maskaxda la kaasho safaay lixdan ilbiriqsi aad haysataa, waqtigu waa uu kuu bilaabmay. Waqtigu waa uu kuu bilaabmay. Waxaan kuu rajaynayaa inaad garan doonto su-aashaasi si aynu hore ugu sii socono. Waa hagaag Safa, mar kale fursadaheeda ayay ka faa'iidaysanaysaa. Fursadihii ayay soo hormarsatay Safa. Dadweynaha ayaan u dhiibi doonaa, dadweynaha ayaan ugu dhiibi doonaa. Gudintu marka ay afbeesho ba-da ayaan ku horeysiin doonaa. Ba oo legad ayaa gacanta u taagay, ba oo legad ayaa gacanta u taagay cidna. Waa hagaag ta oo ah afla, ta oo ah afla, afar qof ayaa gacanta u taagay. Ja oo ah rifiso, cidna gacanta umay taagin. Xa oo ah raawis ama micir. Waa hagaag dadka badankiisu xaada oo ah raawis ama micir ayay gacanta u taageen Safaay. Go-aanka ugu dambeeya adaa iskale. Inta badan ma raacayna. Waa hagaag dadweynaha ayaad raacaysaa. Xa baynu eegi doonaa oo dadweynuhu ay kuu dooreen adiguna aad ku raacday. Waa hagaag. Jawaabta ayaynu eegi doonaa daawadayaal, jawaabta ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag. Waad garatay, horeynu ugu sii socon doonaa. Waan kugu hambalyeynayaa inaad su-aasha saddexaad soo gaadho. Su-aasha saddexaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Fursadahaagii qaar ayaad ka faa'iidaysatay, mar baan laba kaa tuuray, marna dadweynaha ayaad la kaashatay. Waa hagaag. Gurigii ugu horreeyey ee adduunka laga dhisay waxa uu ahaa, gurigii ugu horreeyey ee adduunka laga dhisay waxa uu ahaa ba qabriga, ta kabcada, ja masjidul nabawi, xa oo ah Qudus. Waa su-aashaadii saddexaad. Fursadaha qaybo ka mid ayaad isticmaashay, qaybihii kale ayaa ku harsan. Maskaxdaadana waad la kaashan kartaa. Waqtiguna wuu ku bilaabmay. Waqtiguna wuu ku bilaabmay. Lixdan ilbiriqsi ayaad haysataa. Lixdan ilbiriqsi ayaad haysataa. Waxaa ku haray, wax ku dhow afartan ilbiriqsi ayaa ku haray. Gurigii ugu horreeyey adduunka laga dhiso, gurigii ugu horreeyey adduunka laga dhiso ba waxa uu ahaa qabri, ta kabcada, ja masjidu nabawi, xa oo ah Qudus. Waqtigu waa uu gabagabo kugu yahay. Ba-da ayaad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag. Jawaabta ayaynu eegi doonaa. Ba-da ayay dooratay Safa. Ba-da ayay dooratay. Jawaabta ayaynu sidaasi ku eegi doonaa inay sax tahay iyo inay khalad tahay. Sidaasi ayay qalad ku tahay. Waan ka xumahay. Waxaan ku rajaynayaa inaad Safaay marar kale barnaamijka nagala soo qayb geli doonto. Waxaan jecelahay inaad sacab igula sagootisaan. Way ku mahadsan tahay waqtigaaga. Ramadaan kariim ayaanu ku leenahay. Anigu waa Siciid Aadan Jaamac iyo sidoo kale Bahda Kasmaalba waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaanu idin leenahay Jimco wanaagsan, Ramadaan kariim. Barnaamijka ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Iminkana waxaa barnaamijka runtii nagala soo qayb galay oo goobta ku sugan siyaasi Nuuradiin Diini oo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland, isla markaasina barnaamijka dhextaal oo ah kuna casuuman een ugu horreyn Nuuradiin waan kusoo dhoweynaya. Bismillahi Raxmaan Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Somtel, Hunkibel T V, martida barnaamijka ka qayb qaadanaysa, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Sida sharafta iyo qiimaha iyo karaamada leh
يجودهم بهذا هون قبل بقى هل كان أديكوا سود ويسين واندوهاي وهجاج نور الدين برامج كوحة وجلس سنة خلال بيتبناد برامج كملا سعتي ما كمية تهديدات كدعوضة ما كمية تهديدات كحيسية سيدو إنها آذية هنتي سيف عن إن إتهن أوجهاي وإلا سنة كحال بيتبناد برنامج كان كسمال سعدا هنتي برامج كان كسمال إن إتهنو برامج ليه ده بضانته دت كوحة داون ترينو أما يكون دالون ترين مسلسلة دي إسلامي جها السيرد النبي جيو لكن مثل شيء. هذه. إيه ده كنت بدون دبلت بيكو عوين شيء. صح. قارب تروح عيار شيء. صح. لأن يردوا هبين كهذا عضنا قطوا إسكع عدلوا له شيء. أنت هانو بلامي. أنت هانو بلامي شيء بلامي. هكاك. مركب برنامج كان كسمال أنا وحن قبائل إنه يهيب برنامج شو ترون تي وحوين سو كردي. مسكع دي ده كأريجي برنامج كان وبرنامج ولي بدنا يرى ده كده لأن يردا هاي أقوياء كها محدد كوتشري سكندرية كوتشري كان معدها كوتشري المستقبل كذلك لها أيو بلاتفورم نقول، بلاتفورم هذا دلكو، إلا سكارك هو حرامية، إن روسيا سينو كمان، أما إن تجارة، أما إن أبوانة، أما إن هيستع، أيو حري، والله داون كرايود، هلا ده نيردو صباح النور، برنامج كم سكاري ده نيردو عري، والوقت ده كي مستقبل كعيا أقانط العاية كان معدها كشري، وحياة بدن بقى لجو برتاي، ورنتي ده دتكو وح بدن لما وضيع قامه، وح الغي يا با يعني كو نور الدين اللي بس سؤاله هديلي ويديو إنا اللي بده بقرمه يا ما بدنا نكرته مركا لكن ما كان برنامج كده واضح من برانيا إما كهال كانوا كل سؤال بامرتي جسوا هريسي كوريجي وهرية دم دخول كده لقدر سيكو معه هبالي دي تي قفر قال الشيء جاي لكن سين كبعضة تبعي مقطع يعني هال كنا قوم بندي أنت هسا كلب حياة وحوي رأي أنا هونتي أنا برتاي وحكي لهم تون فرصة سعيد وقف هذه السنة يا إن برنامج كانوا غير بنكاح سدبن إيه وحمل كده يعني شيء بريجي هراء بريجي هراء منا صاحبنا حي وليبا لا يخرس يوسف اسمه عبد الله يوسف شاعر ورجع برنامج كان تعب كبدين قليه أيوة حندك السودانية غير تطلقن كقصة عبسان يأوى عد بدل لكن يوسف فانس كحرنا صح وحكي سودي يا نشري صح بريجي هراء وزير وفرفيته هراء كسي هري إنه يقول برواقع إن شاء الله هاي ده ما راح يخرب بعد بحلو ودي ده تكون بدين برنامج كان غير قاطع مركا يعني غير تسبورتس كا أيان سؤال بدك سودي يا ريتلو ليدري شري أنا قلفت هذا مركا غيبت كاي تبرودكشن كا برنامج كا يعني قيبان كاها أديان مركا لقى سنتل يو دهفجيل جروب إن واحد يبغى يمدك سؤال نيان مركا ضد كني وضد كاستعمال يا تليفون دي وضد كإن محيط ولا يعني إنترنت كي استعمال اللي يرضى أو بدن وضد ككبير يحكي بسنية ضد كي وأنا هنا واحد دبلو يقول عليه وهاجن وردين ومددا سياد لا سعتي وحيابي اصله داي وي كوغلا يا بنايين اما رنتي اد ايدو غ فايديستي انت برامج كو سعودي ما حد كحس كرتا ني وها كحس كرا ان قيبتني او قودالكا هي حكم انا قول اديا ان وها بدنا ايغ مو بحسنين صح يعني ماتيريالكا ان ددك بيرليدا لو بيرل قودالكا اي بيرل بيروباتكا صح ما ها بيربيودده صح بيرل بيروباتكا اي قلبيدك سوميلان او بدن صح يعني ماتيريال كي استعمالان وحيابها هاي دي اديك سدان صح اد بو غريب يغوها دي تمركا وح انا ولي مقل اياني نين كبرتي وحيابها بدل قص الله كصوب حيو سؤالان حسستو حكمي كستو حقير قلدين وحن امرين يا ابو ني كمدي ابو جهل الى حاج عبد الراوي سو قال مركا حليده رفضانتا اد بي دي برنامج اد مهمي صح ما انت هذا هالكلمه سيدو هل كمبريجن صمت لي ذهب في الجروب هل ترى هل كانوا مرنايا صح الدنيا إن الكف هي تيستو صح يمكن تصالحان اتحان هذا سكن ريدا صح بوك باكر لو قريا لو كوبو اتحان هذا جزئي جا بوك اتحانات كلايا صح ولا يبسد حتى بواته كقالسيو هيم بوك يسيو سكولي ذا يميل بولا دكا صح سنة كسر اتحان كلا إن جمالو مو مركب برنامج كرتو هو دوبي اللي بيتهم كيس سنة بولا حيا مركب واحد أسوأ شيء ذي لا إن القراء سقو سؤالي هيو جوابي هي صح ان قراءه لا سمي بي لا سمي حتى ارديده و انفعيا جامعادها يسكني سبلمنتري بوكس بو نقنيا صح لو دغتو او مخيت لا سي غار لو اخرسدو او حتى و نقنيا لا يبسدو كوبرات كي لا يلاليو برامج كي سدو كوسو بخاي اني كبري لي و يلالنيا سؤالها اد كلمه قادان دونتو او خوغ ددكي ديارينا اي د كوبرات كو دي سمعت بو سغرو نقني دقاله كلنا وا ان دي وا لغا هليا مركا رنتي اديات باندي كل اسد ويريا
شكير بين دوني أنا إذا كوجا بجبيه واي كل مكلي ما دمن دلدي في عنده رفضان نظا وصحاب صن واحد عضي إن بريجو خوره جس عمل وتو كن شريته تراويح ده هركيزه صدق قل والله يا شهد الله خدين شريه والمكلي يا عجلي لا آخر سيا دش شكير بدور الشيخ محمد عدنان ده نقول شكره هي دي ميدو نينت أربعة بلامات إن جس عمل وتو كده هدرة تهجد كيلا تقو تتم كذا تهجد كا الصبح هام كرانته يدو عدي ده رايده شيخ وشين شريه تتم كا وأنو يمين شرنا يودي تمزاج كل كاتين كوع وين شرنا مكاه تهج كان أذو حسين شري مكاه واحد عليه همين نبي نذكر من أنا قلت تهج كي كشرنا سورة قاف يو نت مي شيخ ونقول تشيني يو أفر ترك عظم به هي دتك أوين تتنين لا تكني يبا وحوري هذه سوق كشرة الذين تهن معانا ما تعرف خف إيه سلام تكرين جاي إيه سلام مزاج جوديزي وغيره ها نلعب سب الله يرايو نلعب رعو أنا صديق الله يرعى أيه نود السعولي أبي أقول الله عنا لك كل ماي إسلم مزاج كلفتيس هي أني رو أضي رو اللي يربى أوي نين ما كيس هذا تطلع بحاي هي أني نستنى وقت تكرين وسلو مرقان سنة مزاج هم بسوق علي هي إلى غيري مقصود هاي وشيخ خاكو ريبوري مقصود أوايو يتمك هذا أي برعو شو قاعد صديق ونول يعبد سند ينفر ليه ذي تروح يقول هذا عم حد عنك هاو ولاده مقرنته رسول الدنيا هاي ون عاملين يسكوي واقع بوم هسي هاي نور الدين سيد عصي ما ترى ونو وشاكوين كاسين وقش شكيا بوم هسي إبراهيم مش كاسمال يعني قبوا ما هاد علينا هنا وعن شعلة نور الدين إن الصعب نور الدين عن كلنا رمضان كريم رمضان مبارك وهاجاك دا وضيال انت ساينو كاغي من دونا نور الدين او اسقو دختال برامجك او هاي اسلام مركاسينا شوكوين رنتي ادو عجيبه انو غشيكي برامجك اينو دا وضيال هرو اوغو سي سكون دونا وحان جيلahay داودها kale ama ka qayb qaataha kale ee barnaamijka goobta ku sugan inaan u yeero aan soo dhaweeyo sacabnaad ugu soo dhaweeysaan abdisalaan ahmed caabi ayaan jiclahay inaan halka ku soo dhaweeyno abdisalaan ayaan soo dhaweeyn doona وهجاج وحن شعلها مرك لينا دي لسود ويسان عبد السلام أحمد أو سجنا كم ذاك الجمال ياس ياس برنامج متشكى إن عبد السلام كسود ويني كسود وكسمال يا شركة دي إسكارسين تعاسف يا سامتل أو يدو ما إسكارسين برنامج متشكى كله هاي ولا إن برنامج متشكى ملسوع تهرم وده وشيت هولا أديات وهجاج ده وده ياشيك وحدنا عياد كم تاي إن waxa jecelay inta aan su'aalaha ugu gudagelin aan ku sii sheego fursadaad haysato isla markaasi aad kaga faa'iideysan karto hadii aan su'aalaha ku weydiyo waxaad fursad u haysataa hal mar inaad cid la hadli karto sidoo kale laba jeer aan mid laba ka tuuri doono marna aad dadweynaha la kaashan doonto hadii aad su'aasha sideedaad gaadhana aan hal su'aal ka tuuri doono ama aan ku bedeli doono haday kugu adkaato waxaan jecelahay sidoo kale in abaalmarinaha laftooda aad la socotay intii barnaamijku uu socdayna aad daawanaysay 22 su'aalood aan halka kugu weydiin doona hadii waqtigu kugu simo waxaan jecelahay inaan su'aalaha ku bilaabo diyaar ma tahay hawla وهاجاك سؤاله إنه قال دونا سؤال شكوبات وحي كورونا يسا سؤال شكوبات وحي كورونا يسا عبد السلام قوم يد أورمدا مجيء هراء لو يقاني أما لورنج ري وحا وها با قندو تا هاوي جا قالا ح هوتو توبيو ما تكت وهاك دينا عاي توبيا ين كولك عنو برامج كولك عاي وعن جعلين اد كفايديسن دونت رنتي اقونا يكون نقن دونت هدي اد غراتي هدي كلبا وقتي جا كو بلا ماي وقتي انا كفايديسو وحن ان شاء الله هي ان لبيغا تورتو وهاك فرصديسا يو ميد كميدا او كفايديستاي عبد السلام لبا ايان كتوري دونا لبا سو هري waa hagaag jaba ku soo hadhay oo gaala iyo sidoo kale xaqahu tu tan su'aashaas ku dayo waa xaqahu tu waa hagaag waa hagaag afurmada wax ma ka taqaanaa may waa waa hagaag ee xaqa doonad xaqahu tu ayaan weegi doonaa su'aashaada koobaad ayaan weegi doonaa iyo nasiibkaaga su'aasha koobaad ayaan jecelahay inaynu eegno يا نصيب كيسة وان كحمة هاي عبد السلام وهجاك دا وضيال واحد شعلة هاي نادي لسي سقوط سان عبد السلام أحمد عابي وانو نصيب كوكس من إنه قرطوس وعشي كوبادة برنامجك
ومهسن يهي ونسوغوتيرينا عاد بومهسن. وهاقاك داوض يال هراين وقسيس وهاقاك داوض يال هراين وقسيس عندنا برامج كينا انت بدن واحد نقل سعوتان ورباهين تافك سوماليقا كوها هذا شا برامج كاسمال وبشا براكيسان الرفضان قودهان بعد لسو عندون تان اسلامر كاسين بلشاد اللوغو فايدين دونو يغونا اي كفايديسان دوران واحد شعال هاينا برامج كورا وقسيس عدو واني مكو يارو كاقيب غاتها كوحيقا عبد السلام احمد كوحيقاي انو يارو يحيى عمر حسين بانو يارو دونا صعب يقول سو دوية وهاقاق يحيى مركلا ايان كسو دوين ايا واحن كولا ايا هاي كسو دوو برنامج كاسمال اي مال قليسو شركة دي اسكارسين تيه سومتيل ان حمسي واكسو دوين ايا اهد بد ما سنتو والسيح تاما علي وايا هاي يحيى واد ما حسن تهي برنامج كاسمال ما كمي تهي داود ياشي سيادات كوحران اهد ياد وهاقاق وهاقاق برنامج كسوال ايان كوكو ايدين دونا كوبي الاباتن سوالو دي احل كان ديار كوا haddii nasiibku kugu simo waxa lagu siin doonaa abaalmarin ay shirkadu kugu tala gashay intaanan su'aalaha ku bilaabin waxaan doonayaa inaan kuu sheego fursad aad haysato hal mar ayaad cid u ci kartaa si ay kaga faa'iideeyaan laba jeer ayaan min laba ka tuuri doonaa marna dadweynaha ayaad la kaashan doontaa su'aasha sideedaad hadii aad gaadhana waxa laga tuuri doonaa ama lagu bedeli doonaa hal su'aal waxaan jecelay inaad la socotay barnaamijka guud ahaan ba iyo abaalmarinta yaxyo diyaar ma tahay inaan su'aalaha bilowno oo halkaasi aynu ka sii wadno waa hagaag su'aashaad koobaad ayaan kuu bilaabi doonaa yaxyow iyo barnaamijka kasmaal burada burada maasha ee ariga yeesho burada maasha ee ariga uu yeesho dawa dhaqmeedka lagu daweeyo waxa ka mid a burada maasha ee arigu yeesho dawa dhaqmeedka lagu daweeyo waxa ka mid a ba caanaha dharkaynta ta dab ama gubid ja cashar iyo tuf xa caleenta mirowga waa su'aashaadii koowaad fursad ayaad haysataa fursadaaga waad ka faa'iidaysan kartaa adiguna maskaxdaada ayaad la kaashan doontaa insha allah labaad iga tuuri saaxiibada waa hagaag yaxya waxa uu ka faa'iidaystay durtaba fursadii uu haystay laba ayaynu ka tuuri doonaa laba ayaa markaa usoo hari doona yaxya waxaa kuu soo haray ta oo ah dab ama gubid iyo sidoo kale cashar iyo tuf waxaan ku adkaysanayaa taada waayahay yaxya waxa uu ku adkaysan doonaa su'aashiisa koowaad go'aankiisii ugu dambeeyey waxa uu noqday taada ayaynu wada eegi doonaa si aynu barnaamijka hore ugu sii soconno taada ayaynu eegi doonaa jawaabta su'aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay u mahadsan yahay xamse waad ku guulaysatay su'aashaadii koowaad jaran jaradii koowaad waynu kornay diyaar garow waynu sii socon doonaa su'aasha labaad ayaan ku bilaabayaa danabka roobka waxaa kaloo loo yaqaanaa danabka roobka waxaa kaloo loo yaqaanaa ba biriq ba biriq ta gantaal ja onkod xa oo falaada fursadahaagi intii badneyd waad haysataa yaxyow maskaxdana waad la kaashan kartaa si degan ugu fiirso ba-abaan ku adkaysanaya waayahay go-aankaaga ugu dambeeya ba-abaan ku adkaysanaya ba-abaad ku adkaysanaysaa oo a biriq aad iyo aad waa hagaag waxaan jecelahay inaynu mar kale eegno su'aashiisa labaad iyo yaxye waynu eegi doonaa jawaabta su'aashaasi jawaabta su'aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay waa hagaag yaxye su'aashii labaad ayaad garatay diyaar ma u tahay inaynu hore usii soconno aad iyo aad waa hagaag hayaanka halkaasi ayaynu ka sii wadi doonaa waad mahadsan tahay su'aasha kale ee saddexaad ee halkan kuugu haya waxay ku odhanaysaa erayga san erayga san masaaridii hore waxay u yaqaaneen erayga san masaaridii hore waxay u yaqaaneen ba uraasi ta sankaan ja saanka xa urso waayahay yaxyow fursadahaagi inta badan waad haysataa isku day su'aashaadii saddexaad lixdan ilbidhiqsi ayaad haysataa inaad kaga jawaabto oo fursadaad u haysataa waxaan jecelahay inaad si degan uga fiirsato masar ma tagta weli may kolay laakiin wala shaqeeyo aad iyo aad kamaan maqal weli sankaa waxay yoqaanaan aad iyo aad
ereyga san masaaridii hore waxay u yaqaaneen taa dadweynaha aanu dhiibanayna waa hagaag yaxye su-aashaasi xagga dadweynaha ayuu ku riixay waxaan eegi doonaa dadweynaha ayaynu u dhiibi doonaa waxaan jecelahay inay ka caawin doonaan yaxye ereyga san masaaridii hore waxay u yaqaaneen ba oo ba oo odhanaysa uraasi yaa gacanta u taagay ba oo ah uraasi yaa masar tegey waa hagaag taadaynu eegi doonaa oo ah sankaan yaa gacanta u taagay sankaan hal qof ayaa gacanta u taagay uu mahadsan yahay jaadaynu eegi doonaa oo ah saanka saanka saankana qof ayaa gacanta u taagay waa hagaag xaada oo ah urso yaa gacanta u taagay laba qof ayaa gacanta u taagay waa hagaag go-aanka ugu dambeeya yaxyo adaa iskale saanka sankaan qof ayaa gacanta u taagay jaada oo ah saanka qof ayaa gacanta u taagay xaada oo ah ursana laba qof ayaa gacanta u taagay go-aankaaga ugu dambeeya waqtigu waa uu kaa dhow yahay waxaan ku adkaysanayaa go-aankaaga u dambeeya labaga tuur waayahay mar kale ayaan laba kaa tuuri doonaa mar kale ayaan laba kaa tuuri doonaa waxaa kuu soo hadhay ba oo ah uraasi iyo xa oo ah ursi urso waxaan ku adkaysanayaa bada ba-da oo ah uraasi laba qof oo hore ayaa xaada gacanta u taagay go-aankaaga ugu dambeeya adaa iskale ba-da ma ku adkaysanaysaa waan ku adkaysanaya waa hagaag waxaan jecelahay inaynu eegno jawaabta su-aashaasi oo ba-da uu doortay ba-da oo ah uraasi ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal uraasi ayaynu wada eegi doonaa sidaasi ayay qalad qalad ku tahay waan ka xumahay yaxye meel fiican ayaad soo gaadhay laba su-aalood hore ayaad garatay ramadaan kariim ayaanu ku leenahay jimco wanaagsan ayaanu ku leenahay sacabka ayaanu kugu sii sagootayna aad baad u mahadsan tahay waad ka qayb geli doontaa mararka dambe haddii alla kugu simo waan kuu mahad celinayna waa hagaag daawadayaal intaasi ayaynu kaga soo noqon doonaa yaxye oo isaguna qayb ka ahaa barnaamijku aanu ku soo casuunay balse haatan qofka xiga ayaad jecelahay inaan ku soo dhoweeyo meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay jimco wanaagsan ramadaan kariim waan idin ku soo dhoweynayaa mar koowaad mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijka kasmaal waxaan jecelahay halkan inaan uga yeedho xamse cabdi cabdilaahi oo isaguna barnaamijka ka qayb geli doona sacab igula soo dhoweeya xamse waa hagaag xamse cabdi cabdilaahi waan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka kasmaal ku soo dhawow waan ku dhowahay jimco wanaagsan ayaan ku leeyahay ramadaan kariim barnaamijka hore ma usoo daawan jirtay ama ma kasoo qayb qaadatay marna in badan ma daawan jiray weli laakiin kamaad qayb qaadan markii ugu horreysa waa hagaag waan kugu soo dhoweynayaa waan ku faraxsanahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho waanaanu kuu mahad celinaynaa 22 su'aalood ayaan halkan kugu weydoon doonaa haddii nasiibku kugu simo abaalmarino kala duwan ayaa lagu siin doonaa haddii aad intaa gaadhid waxaan jecelahay inaad barnaamijka la socotay intaanan su-aalaha kuu bilaabin waxaan jecelahay inaan fursad kuu siiyo inaan kuusii sheego fursad aad haysato haddiiba ay su-aaluhu kugu adkaadaan khadka telefoonka ayaad hal qof kula hadli kartaa si uu kaaga caawiyo su-aasha laba jeer ayaan min laba kaa tuuri doonaa hal marna dadweynaha ayaa ku caawin doona waa hagaag su-aasha ayaynu u gudageli doonaa koowaad diyaar moota inaan su-aalaha bilowno waa hagaag su-aal kastana 60 ilbiriqsi ayaad haysataa inaad kaga jawaabto waan kuu bilaabi doonaa sidka dameeruhu waxa weeyaan ba 90 habeen 90 habeen ta 670 habeen ja 360 habeen xa 370 habeen dameeraha si fiican baad garanaysaa soo ma dameer ma rartay weli may ma rari laakiin waa hagaag waa hagaag fursadahaagiina waad haysataa maskaxdaadana waad la kaashan kartaa fursadahaagiina waad haysataa maskaxdaadana waad la kaashan kartaa fursadayga mid kamid aan isticmaaliya labaga tuurno 50-50 waa hagaag waxaan jecelahay inaan laba ka tuurno xamse waxa uu codsaday inaynu laba ka tuurno laba ayaa kuu soo haray xamsow waxaa kuu soo haray ba oo ah 90 habeen
oo ah saddex bilood inta ku siman xa oo iyaduna ah 307 habeen oo sanad iyo dheeraada haddii aan jawaabta isku dayo waxa weeyaan xaaladu waa 307 habeen 307 habeen waa hagaag su'aashiisa koobaad iyo xamsa ayaynu wada eegi doonaa su'aasha koobaad si uu halkaasi uga sii socdo haddii uu garto jaranjarta koobaad uu karo sidaasi ayay sax ku tahay xamsi waan ku soo dhaweynayaa waynu ku sii socon doonaa diyaar ma tahay inaan sii socono waa hagaag su'aashaada labaad ayaan ku bilaabi doonaa sanadku markuu ahaa 1989kii wafdigii uu hogaaminayay maxamed xaaji ibraahin cigaal allaha u naxariistee waa mid ka mid a madaxweyneyaashii soo maray somalilan ee tegay dalka jabuuti waxaa marti qaaday xilligaasi ba khatraxayd ta xasan guuleed abtidoon ja ismaaciil cumar geelle oo ah madaxweynaha dalka jabuuti ee xilligan xa ismaaciil cumar geelle ismaaciil cumar geelle oo ahaa madaxa hay-adda nabadsugidda aan kuugu celiyo sannadkii 1989kii wafdigii uu hogaaminayay maxamed xaaji ibraahin cigaal oo ka mid ahaa madaxweynayaashii somalilan soo maray ee xilligaasi tegay dalka jabuuti waxaa marti qaaday ba khadraxayd ta xasan guuleed abtidoon ja ismaaciil cumar geelle oo ahaa madaxweynaha jabuuti xa ismaaciil cumar geelle oo ahaa madaxa hay-adda nabadsugidda ee dalka jabuuti fursada ayaad haysataa waad ka faa'iidaysan kartaa sidoo kale maskaxdaada ayaad la kaashan kartaa fursadayga mid kamid aan isticmaalay waxaan u dhibinayaa dadweynaha waa hagaag xamse waxa uu leeyahay mar kale dadweynaha ayaan doonayaa inay caawiyaan dadweynaha ayaan u dhiibi doonaa su'aashu waxay odhanaysaa sanadkii 1989kii madaxweyne maxamed xaaji ibraahin cigaal wafdi uu hogaaminayay oo dalka jabuuti tagay xilligaasi waxaa marti qaaday ba oo ah khadraxayd yaa baada gacanta u taagay ba oo ah khadraxayd laba qof ayaa gacanta u taagay ta xasan guuleed abtidoon xasan guuleed abtidoon shan qof ayaa gacanta u taagay waayahay jaada ismaaciil cumar geelle oo xilligaasi ahaa madaxweynaha jabuuti waa hagaag cidna gacanta umay taagin xa ismaaciil cumar geelle oo ahaa madaxa hay-adda nabad sugidda ee dalka jabuuti xilligaasi taariikhdu markay ahayd 1989kii yaa gacanta u taagay waa hagaag dadka intiisa badan waxay gacanta u taageen xasan guuleed abtidoon laakiin go-aanka adiga iskale marka hore wax ka shigsanaa taadoo xasan guuleeda waa hagaag su-aasha saddexaad ayaan u eegi doonaa go-aankaaga ugu dambeeya go-aankaaga ugu dambeeya waqtigu waa kaa gabagabo labaan ka shigsanaayo waxa weeyaan ja-da iyo xa-da marka taada maad ku adkaysanaysaa may si waad bedelaysaa bedelina waad bedelanaysaa maxaad ka dhiganaysaa ja-da jaada ayaad ka dhiganaysaa oo ahaa ismaaciil cumar geelle oo xilligaasi ahaa madaxweynaha jabuuti ma ku adkaysanaysaa go-aankaaga ugu dambeeya waa hagaag daawadayaal waxaynu wada eegi doonaa jawaabta xamse iyo ja ayaynu wada eegi doonaa ismaaciil cumar geelle oo xilligaasi ahaa madaxweynaha dalka jabuuti sidaasi ayay qalad qalad ku tahay waan ka xumahay waxaan jeclahay inaad sacab igula sagootitaan uu mahadsan yahay waa hagaag daawadayaal barnaamijka ayaynu kusii socon doonaa iminkana waxaan jecelay maadaama aynu gabagabadii soo gaadhnay inaad ila soo dhoweysaan cali farxaan faarax oo ka mid a dhallinyarada barnaamijka ka qayb qaadan doonta sacab ayaad igula soo dhoweyn doontaan waa hagaag cali farxaan waxaan ku leeyahay rabadaan kariim soo dhawow kusoo dhawow barnaamijka kasmaal barnaamijka kasmaal anigoo kugu soo dhaweynaya hore barnaamijka mauga soo qayb qaataa ma lagu yeeday maayo oo markii igu horreysa lool maasan waa hagaag ma la socotay barnaamijka ma daawan jirta si fiican waa hagaag daawadayaasha barnaamijka ayaa ku xidhnaa ayaad ka mid ahayd waanu kaaga mahadcelinaynaa ugu horreyn ka qaybgalkaaga halkan waxaan kugu weydiin doonaa haddii eebba kugu simo 22 su-aalood fursada ayaad haysataa fursadaha ayaan jecelahay si su-aalo ay kaaga caawiyeen inaan kuu sheego hal mar ayaad telefoon wici kartaa laba jeer mid labaan kaa tuuri doonaa marna dadweynaha ayaad la kaashan doontaa haddaad sideedaad gaadhana
سؤال ayaan ku bedeli doonaa abaalmarin kala duwan ayaa lagu siin doonaa lacagta ugu badan ee lagu bixinayo abaalmarintu waa 10 milyan oo shilinka Soomaaliland hadii aad koobi 20 ka su'aalood aad garato waa hagaag waan bilaabi doonaa diyaar boo tahay su'aalaha bilowno si fiican insha Allah waa hagaag su'aashada koobaad ayaan ku bilaabi doonaa Caliyow sidka farduhu fardaha ma taqaana waa hagaag sidka farduhu waxa weeyaan ba oo ah 304 habeen ta 306 habeen cha 303 habeen ha 304 habeen su'aashu waxay ku oranaysaa sidka farduhu waa ba 304 habeen ta 306 habeen cha 303 ha iyo oo iyaduna oranaysaa af 304 fursadaagii dhamaan waa haysataa maskaxdaadana waad la kaashan kartaa waqtiguna uu ku bilaabmay laba ka tuur 50-50 kale waa hagaag labaan ka tuuri doonaa waxaa kuu soo haray ba oo waa 304 iyo sidoo kale xa oo waa 304 laba kuu soo haray ka fiirso adigoo degan lacag fiican baad qaadan doontaa haddii aad suulaha garato ba'da ayaad ku adkaysanaysaa waa hagaag ba'da ayaan u eegi doonaa su'aashiisa koobaad iyo cali baynu su'aashiisa koobaad eegi doonaa waxa uu doortay ba'da jawaabta su'aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa jawaabta ayaynu wada eegi doonaa waa su'aashii koobaad waxa uu doortay ba'da oo ah 304 habeen sidaasi ayay qalad ku tahay waan ka xumahay inaad su'aashii koobaad aan ku bilayno aad garan weydo laakiin waa caadi marar dambe ayaad insha Allah ka soo qayb qaadan doontaa waxaan jecelahay inaad saacad igula sagootitaan waad ku mahadsan tahay waqtigaaga Ramadaan kariim baan ku leenahay jimcaha wanaagsan waa hagaag daawadayaal mar kale waxaan idin leeyahay soo dhawaada jimco wanaagsan Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo goob kastoo aad ku sugantihiinba iyo sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dadka iyaguna ku sugan istuudiyaha ee nagala qayb qaadanaya barnaamijka way ku mahadsan yihiin waxaan jecelahay imkale inaan soo dhaweeyo Sacad Maxamed Maxamuud oo barnaamijka aan runtii kusoo xidhi doono maadaama Cali Farxaan oo aan doonayo inaan barnaamijka aan kusoo gabagabeyno barnaamijka runtii uu su'aashiisii koobaad aanan nasiibku ku simin isla markaasina waqtigu markiiba uu ka dhammaaday waxaan jecelahay inaad sacad igula soo dhaweysaan sacad baan soo dhaweyn doonaa waa hagaag daawadayaal mar kale ayaan idin soo dhaweynayaa kasmaal baan idin ku soo dhaweynayaa sacad maxamed maxamuud waan kusoo dhaweynayaa kusoo dhawo barnaamijka kasmaal Ramadaan kariim ayaan ku leenahay bismillaah aad baad mahadsantahay aan dhawaaqla waa hagaag sacadow haddii nasiibku kugu simo halkan waxaan kugu weydiin doonaa waan kaaga mahadcelinayaa horta marka hore inaad nagala soo qayb qaadato barnaamijka waqtina aad ku soo bixiso Ramadaan kariim ayaan mar kale ku leeyahay halkan waxaan kugu weydiin doonaa aan kugu haya 20 su'aalood su'aalaha intaana ku weydiin baan jecelay inaan sharaxaad balkaas iyo sidii aad uga gaashaaman lahayd amaba haddii su'aaluhu kugu adkaadaan aad uga faa'iidaysan lahayd fursada aan halkan kugu hayo hal mar ayaad wici kartaa ciddii aad isleedahay way kaaga jawaabi kartaa laba jeer ayaan min laba kaa tuuri doonaa hal marna waxaad kaashan doontaa dadweynaha haddaad su'aasha sideedaad gaadhana su'aal hadday kugu adkaato hal fursad ayaad haysataa mid ayaan kaa bedeli doonaa su'aasha tobnaad haddii aad gaadho waxaad heli doontaa 500 kun oo shilinka Soomaaliland su'aasha tobnaad haddaad gaadhana waxaad heli doontaa lacag dhan 1,500,000 su'aasha labaatanaad haddaad gaadhana 3 milyan ayaad heli doontaa su'aasha 20-aad haddaad gaadhana waxaad heli doontaa 10 milyan oo shilinka Soomaaliland su'aalaan ku bilaabi doonaa diyaar ma tiraan ku bilaabo diyaar baan ahay waa hagaag gabayga aan isku xarafka ahayn ee marba xaraf loo boodo waxaa loo yaqaanaa waa su'aashaadii koowaad ba salsal ta wiglo ja jacbur xa masafo waa su'aashaadii koowaad fursado badanna waad haysataa waqtiguna uu ku bilaabmo bismillah hadan su'aashaa isku day jawaabteeda waxaan dooran lahaa ta oo wigla waa hagaag fursadahaagiina waad haysataa maskaxdaadana waad la kaashan kartaa ma ku adkaysanaysaa ta oo ah wiglada gabayga aan xarfiisu isku mid ahayn ee marba xaraf loo boodo waxaa loo yaqaanaa taada ma ku adkaysanaysaa oo ah wiglada si aynu hore ugu sii socono dadweyne aan uga faa'iidaysanay waa hagaag
سعد وحو كفاية دي سنة يا ميد كميدة فرصديه سددوينها يو سواشا سي كوباد ووليبت وا سواشي كوباد تدوينها يان شعلاي بلنان كوري تشيو يا كور راعصن يا عرانا يبا او اه صلصل اقاق عندك عانتو ميت هاقين تاضا نيقل دونا او اه ويقلو ويقلو يا قعانتو تاقين هالقفة يا قعانتو ويقلو تاقين وا هاقاق شابين يوقل دونا او اه تعبر تعبر بين يوقل دونا وا يهي تعبر دد بضنا يا قعانتو تاقين سعدو حا مصفو مصفضي يا قعانتو تاقين هذا يكون قصة نقطة سعد أو النجاش قصة نقطة نيج قوان كوجودا بيا هذا جاس كلي النهار تدوينه قلب معسيين وهاك قوينه ما هذا علنا تدوينه إن دور الشدود أنا أنكر عنا إن شاء الله دور الشدود ذات كرة عيسى واح شاء مسحة شعبر وهاك ده وضيع سؤال شكو بعد يا سعد ين وضيع قدونا وحو دورتي شادو وشعبر شادو وشعبر شادو وشعبر سيدا سيا يسحكو تهاي ومهسين يهاي ومهسين يهاي وهجاك وانكو مهد علينا يا سعدو هرين وقصي سعون دونا ديار موتين انه هروسي سعون هذيات وهجاك سعدو سواشا هذا اللباد يانكو بلابي دونا سواشا اللباد واحي كورانا يسا ايريقا منافق واف عربي مركو واف سومالي يهاي وحلو يغانا با او اه ابرس تا او اه اللاكود شا او اه اوركو قال ح أو أه هدود وسؤال شادي لبات سؤال شيء هو ردد وينها يا كيف فيديجي وعن شعلاقين عند مسكح هذا لك هرشتو فرصة ده هاجنا وتكف فيدي سكت بسم الله الجواب هذا نسكت ضياء هندورن لا شاء أوركو قال شاء أو أه أوركو قال سؤال شادي لبات ينوع قدونا وحن شعلا هاي سي وقت جاي نوقف فيدي نوين ينوع قدنا الجواب تسؤال شاسي سعد بين نوع قدونا الجواب تيسا جوابت سؤال شاسي سداسي أي صح كطهاي صح كطهاي سؤال شيء لبعض يقعد مسيس عنا مسيس نشتاقنا مسيس عننا مسيس عننا سؤال شيء صدق حاضر حكورنا يسعى قارد وكويا لو ودن ككلية قارد وكويا لو ودن كلية وحلا يراه ذا با أستراليا تا مريكانكا جا آسيا ح ويدنا روسكا وقت جوكو بلامي بسم الله ان شاء الله تسعش عاد نسكون ديا واحد دورن لاستراليا بعدا وهجاك مواد كواد كيسنا سا جوابته دو دميسنا متاي سعد ها وهجاك وحين وديقي دونا دا وديال جوابته سواشا سي با ايو دورتي او استراليا با ايو دورتي او استراليا سداسا اينو كويغي دونا جوابته سواشا سا اينو دا وديال سا كويغي دونا سداسا ايي صحتا وهجاك سعد هو غبغبدي واحد جعلهي إنا نهرو قصي سعنا ديار موتين وأفريسنو. وهاجك. سؤال شافراد واحد كورنا يسا أورك الليل جاه واحد كحياء وامه جامية. با وآه أضيع الرئركا أما نين حوجة تا أو كورنا يسا هو يد الرئركا أما إسلام داء. شا هبلها قشان تمها أما دور ريدا. حا أو كورنا يسا كريدا أما جيل ترياشا. فرصة بدنا يا ذي ستة فرصة هاجا يد كيف هذه سنكرتها هذا كت جوابي كرا بسم الله إن جواب تعدين سكودا يا واحد دورنا لعب هذا بعض يا دورنا يساء وضيقة غير كأما هنن حوجة مكوات كيسنا يساء هذا جو كفير سنة يد ضد كلك عشان كرا أنا لا هو ضد كهو ظهر دولك عشتي خدك تلفون كيا يد كل هذا كرتها منا وكاتور الدورة 50-50 يعني وكذي الدورنا لا بس سؤال هذا يقص هذا باء أضيق الرئركا أو أضيق أما ننحوجة تاضو يدنا على نسه هو يد الرئركا أما إسلام داء سؤال هذا وجودا بيسا جواب تيدا بعدن قعد كيسنا وهجاك بعض يقعد كيسنا يا سيدا وسعة شيء بعض ين وذويق دونا دا وضيال جواب تسؤال شاسي سداسي سداسي أي صح كتاي وهجاك مال في عنا ياد مري ساعة سعدو ما أنت أصلاً كوا كيسين دون تامسون شعنا أي وانسى سعنا عاد تبع كوا صور سسمة وهجاك سؤال شو شنادة ينشعل هنا هلكن كوا يديو سؤال شو هذا شنادة واحد كورانا يساع عدرو هذا جيل كل عائق لقاه عالكا سنجالها يشرنتا ديرت الوجود داوي ديرت الوجود داوي يو ايه دير نغمات كواح كم دا با دحدا تا
daran cadka, daran dameer, iyo caws dameer. Jaaduna waxay ku oranaysaa caws dameerka oo kaliya xa doomaarta. Su'aasha shanaad. Fursadahaagu waad haysataa, cid baad la hadli kartaa. Waqtigu waa uu kuu bilaabmay, waa lixdan ilbiriqsi oo kaliya ayaad haysataa. Si degan ugu fiirso, adigoo si degan ugu fiirsanaya, jawaabta saxda ah tii ay kula noqotaa ayaad ii sheegi doontaa. Jawaabta su'aasha haddaan isku dayo, waxaan doorin lahaa ta'da. Waa hagaag ta'da ayaad dooranaysaa oo ah daran cadka, daran dameerka iyo sidoo kale caws dameerka, saddexdaasi oo wada socda. Waa hagaag ma tahay go'aankaagii ugu dambeeyey maye? Su'aashii shanaad lixaad ayaynu u gudbi doonaa haddii aad garato. Fursadeeda labaad yahay. Waayahay, fursadaada labaad ayaad ka faa'iidaysanaysaa, laba kale ayaan kaa tuuri doonaa. Laba ayaa kuu soo hadhay. Jaabaa kuu soo hadhay iyo ta. Ta waa daran cadka iyo daran dameerka iyo sidoo kale caws dameerka oo wada socda. Jawaabyaduna ka odhanaysaa caws dameerka oo keliya. Go'aankaaga ugu dambeeya. Taadan dooranay. Waa hagaag taada ayaad ku sii adkaysanaysaa. Waxaan jeclaa inaan jawaabta eegno. Jawaabta saacad ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Xamse waxaan idhaaho saacad wuu mahadsan yahay, meel fiican ayuu soo gaadhay, lix ayuu marayaa. Waxaan jeclaa inaan sii wado. Su'aasha lixaad ayaan ku weydiin doonaa saacadow. Labada dal ee sonkorta adduunka ugu badan laga soo saaraa waxay kala yihiin ba Kuuba iyo Brasiil, ta Hindiya iyo Kuuba, ja Hindiya iyo Brasiil, xaa ugu dambeysa Jordan iyo Brasiil. Su'aashu waxay ku odhanaysaa dalka sonkorta ugu badan laga soo saaro dunidu waa afartaasi ayaa lagu kala doorasayay, waqtiguna uu kuu socdaa. Ba'dan dooranaya. Waa hagaag baad ayaa dooranaysaa oo waa Kuuba iyo Brasiil. Go'aankaagu ugu dambeeya ma tahay? Lix baad maraysaa, meel fiican baad maraysaa si aad horoog usii socoto. Waa hagaag baadaasi ayuu ku adkaysanayaa sacad. Baada ayaynu wada eegi doonaa iyo jawaabta ka soo baxda. Ma qalad baa talo mise waa sax? Jawaabta ayaynu wada eegi doonaa. Lixaad ayuu marayaa. Jawaabtu sidaasi ayay qalad ku tahay. Waan ka xumahay, meel fiican ayaad soo gaadhay. Rabadaan kariim ayaanu kuleenahay. Mar kale nagu soo noqaado nabada. Barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda Somtel way kuu mahadcelinayaan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay sacad igula sagootiya. Waa hagaag daawadayaal, sacad aad ayuu mahadsan yahay. Su'aashii lixaad ayaanu nasiibku ku sabin inuu garto. Guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo afmeeri doonaa ama aynu kusoo gabagabayn doonaa caawa oo jimca ah barnaamijka Kasmaal oo aanu halkan dadweyne kala duwan kusoo casuunay, isla markaasina su'aalaanu ku weydiinay. Intii halkan aanu ugu yeedhnayba nasiibkooda ayay ka qaadeen. Waxaan jecelahay daawadayaal, inta aynaan ka bixin barnaamijka, inaan halkan su'aashii dadweynaha oo aad nooga barateen in marka barnaamijku uu dhammaado aanu halkan idinka weydiino, aan halkan idinka sii diri doono, isla markaasina qofka doonaya inuu kasoo jawaabo uu farintiisa kusoo diri doono 8-8 oo ah jawaab celinta. Isla markaasina haddii uu garto, qofka la siin doono abaalmarin ay shirkadda Somtel ugu tala gashay. Su'aasheenna dadweynuhu waxay noqonaysaa erayga duhur waa af carabi, marka uu af soomaali yahay maxaa loo yaqaanaa? Waxaa lagu kala dooratiyey ba oo ah hadh, ta oo iyaduna noqonaysa barqo, ja oo ah gadiid, xa oo ah harimo. Su'aashaasi ayaa daawadayaal kasoo jawaabi doontaan. Ciddiinni garatana waxaa la siin doonaa abaalmarin fariin ama SMS ayaad kusoo diri doontaan jawaabta. 8-8 ayaad kusoo jawaabi doontaan. Waa mahadsantihiin daawadayaal guud ahaanba. Intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Kasmaal oo xiliyadan oo kale oo ah 9:00 aad ka daawataan ilaa inta ay 10:00 gaadhayso warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha. Anigoo ah Saciid Aadan Jaamac ayaa barnaamijka idiin soo tabinayay, aniga iyo bahda shirkadda Somtel iyo guud ahaanba howlwadeennada barnaamijka ka qayb qaadanaya iyo sidoo kale dadkaanu kusoo casuunay ee waqtiga badan runtii halkan ku qaatay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee.
kusoo dhawo barnaamijka nala aftir iyo somtel xoolihii ay qaadan jireen culimadu marka ay garta qaadayaan xoolihii ay qaadan jireen culimadu ee meherka xoolihii ay qaadan jireen culimadu ee sakada haddii aan doorto waxa weeye xooluhu culimadu xoolihii ay qaadan jireen meherka taasaan qaateen ma hubtaa ha waa ka xumahay su-aashaasi ma aha balse aad ayad ugu mahadsanta sida wanaagsan eed iskugu dayday barnaamijkanala aftir iyo somtel waan dhowey walaal magacaaga walaal mustafa jaamal aad ayaad u mahadsantahay mustafa su-aasha koowaad een ku weydiinaya waa sida tan xoolihii ay qaadan jireen culimadu waxaa la odhan jiray gogol ama agabar waa xoolihii ay qaadan jireen culimadu xilliga garta waa xoolihii ay qaadan jireen culimadu xilliga meherka waa xoolihii ay qaadan jireen culimadu xilliga sakada saddexdaa mid dooro waa xilliga garta ma hubtaa haa iska hubi agabarna waa la odhan jiray aad ayaad u mahadsan tahay daawadahani uu ku guulaystay aad ayaad u mahadsan tahay waana kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan eed uga qayb qaadatay aad ba mahadsantay walaal idinka mudan hagaag waxaan ku siin doonaa abaalmarinta koowaad magacaaga mar labaad nagu soo celi mustafa jaamac muuse okay waa hagaag haddaba daawadihii koowaad ee ku guulaystay ayuu noqon doonaa abaalmarinta nala aftir iyo somtel aad ayaanu kaaga mahadcelinaynaa aad ayaad u mahadsantay lacagta ayaa ku jirta